su'aasha kale waxay ahayd sunnaha habeenkii ama salaatuleylka ma tukan karaa ka hor salaada subax bisaaca saacad intaanay salaadii subax la gaarin salaatuleylkii ma tukan karaa? Haa, waa tukan kartaa. Waxaa mudan inaad ogaato salaatuleylka waqtigiisu waa laga bilaabo marka la tukado sunnaha cishaayiga, cishaayigii marka la dhammeeyo la sunaysta kadib, ilaa intaan la adaamin salaadii subax, adaankii dambe ee lagu salaada waqtigeedu galay. Intaa ka dhaxaysa waa tukan kartaa adigoo aan weli seexanina soo jeedana, waa tukan kartaa adigoo seexday oo salaadii subax ay soo dhowaato u kacayna, waa tukan kartaa. Marka saacad ka hor, nusa saaco ka hor haddaad kacdo, isku day inaanu waqtigana ku dhaafin. Waa waqtigii saxarka uu qiimo badan yahay, ilaahayna ducadu aqbalaa, dembigana dadka wuu yabaa inuu ka dhaafayo. Markaa degdeg uga gaarsii intaa aan la adaamin adaanka dambe, waana waqtiga sii fadliga badan.